madaxweynayaashii doorashada soo gala halka waa joogaan. Labadii madaxweyne ugu dambeysay oo xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed waa joogaan. Waxaad ogtihiin shariif sheekh axmed waxaa la tartamay prime ministerkiisi cabdiweli cali gaas si xora oo sharaf iyo karaama ku jirto ula tartamay, wax dhibaataana ma jirin. Markii laga raayay 10-kii Sebtembar 2012-kii oo xasan sheekh guuleystana, shariif sheekh axmed wuxuu ka jeediyey meeshaas khudbadii ugu wanaagsaneed ee madaxweynaha Afrikaana ka jeediyo, wuxuuna aqbaliyey in laga raayay. Sidoo kale xasan sheekh maxamuud waa ogtihiin doorashadiisii waxay ahayd doorasho xora, waxaa la tartamayay prime ministerkiisii. Xaalada dalka hadda oo ka jira weli soo marin, sababtu waxay tahay doorasho waxaa ka dhici jirtay xal oo xor iyo xalaal ah, laakiin hadda waxaa moodaa arrintu waa arrin aad iyo aad u culus. Marka waxaan go'aansanay inaan halkan fariisano talooyin aan la wadaagno bulshada qeybaheeda kala duwan. Dabcan culimmada waa soo aragnay, ganacsatada waa soo aragnay, qeybo kaloo badan waa soo aragnay, odayaal qaranka waa soo aragnay. Qeybta ugu muhiimsan bulshada oo ugu nugul talada ugu wanaagsan la heli karo waa idinka. Waxaan rabnaa dalka inay ka dhacdo doorasho, madaxda dalka joogtana hadda madaxtinimada lama diidano, laakiin ayaa waxaa moodaa inay aaminsan yihiin sida keliya ay ku noqon karaan madax oo ay ku haysan karaan dalka inay tahay inay boobaan doorashada. Boobitaan doorashana waa ogtihiin waxa ka imaan karo dhib iyo culaysa. Arrinta laydinkugu yeeday inaad tala ka dhigtiin waa taas. Shirku waa furayay. Soo dhawaada madaxweynaha sii doono qof kale loo xidhan.